قال صوفيا لإخوانين وهي تشعر بالخوف: أنا حامل. وإذا به يصرخ ويقول لها: كيف هذا؟ أنا في العشرين من العمر وأنت في التاسعة عشر، لا يمكننا إنجاب طفل، نحن ما زلنا صغارا في السن، ابحثي عن طريقة للتخلص منه فورا. لكن صوفيا خافت ولم تعرف ما الذي يمكنها عمله، خافت أن تموت بينما تقوم بإجهاض الصغير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسودو جنال كيغا يانغوف دون ومركلة يسكسو نقود وناكسني مقال كلا عصب فلن هدايق عصب تاولا لسبسكراب إيسار كمن نقو أسحبتي ده داوري إلي جوكتنا مقال كان لايك إيسار وانا مهات سنتهي نمان والالاك وحيران جنال كيغا ميل والبوات جوكتين وحان إلهي دينك غرجينا يا نبد يعف مادنا تكون ولاتان أسحبت عصب يكسو بيرت جنال كيغا نوحان لايق عمفرون كسود وهذا جنال كوا جنال كينا ومركلة يموقال كلا عصب أما قصة كلا عصب قصة ما أنت عايزين وذا وقصة رنتي آدي آدي عجيبها وأنا قصة إن نلاش مركة آد في رصيد يعني واحد بدن كعبريسه إن قصة نهرت واحد عضي دور السنة كهر إن واحد إنه كوبي لابنسا إن لبلا معنى علوم جعابو صوفيا إقوانين إن مر قرى جبل وكسو بحيور وهلك قصده أي كبلابانيسو جبل إمر كمر كور كسو بحي إن ده كان أما عدان كهنقضان أما عربته هنقضان يعني أنا جدبع عن رقن أهان مليهين أنت سنة قديم فسنة ربع إن قفكو مثلا وكل أنت بدن هدي جيران ولا غيابها عصر جمانتا إن وحسن جلب تركينا نوسو كردين لكن أنت بدن مؤملين إن قمد النوع عنا إن قبنو هدي أدي أتقاني قيبت كومنتي وأقول السوداي كرتا هدي مثلاً لبلا ما ننتي إسكور سدان نلاشكم بدوبان إلا يراد إلما إسك إلى علينا نعيق ومركز ضد إسكور الصبح يعني وقت بدنا القاضينا يعني ماكو أركن كل يدبع الصومالي يعني حتى كمان مقلن ماكو أركن لوقف ودي إسلام نول وقول إسكول النول أو هذانا إلما إسك حاران تمينيسا أو أنا ربي أولادك صابيرتوا وحق عصب المهم labadan lamaano oo lagu kala magacaabo Sofia iyo Qwanin gabadhan Sofia waxa dhacday in mar qura ay isku aragtay xaalad isbeddel jirkeeda ah iyo inay uur leedahay ka bacdi markii ay xaaladii isku aragtay ay waxay la wadaagtay xabiibkeeda ama ninkeeda waxay ku tiri uur aan leeyahay baby aan u soo siyaadayo marka saas ula soco ninkii marka aad uga naxay wuxuu dhahay say ku dhici kartaa because aniga waxaan ahay oo dhahay 20 sano qof hada jira oo noloshuba ay hada u bilaabaneyso adigana 19 iyo 9 sano jirta ani adiga hadeer leeba nolol noo bilaabtay marka waa sida ugu dhaqsiyaha badan in aan ugaan aan iska soo tuurno oolaad diyaar u maneen in aan nolosheena iyo raaxadeena iyo macnaha mustaqbalkeena hadoo walisay u dhahay gabadhii marka xoogaa ajeeb ama saab ama dib ay la noqotay in aan ugaan wa hooyo dadku isku raga iyo dumar ka inkastoo naxariistu aabaha laftirkiis Ilaahay uu ku dhaliyay hadana hooyadu mar walba way ka naxariis badan tahay aabaha gabadhan marka waxa suurtagal noqonaysay ama aysan fududaysanin ama yaani aan ka daadagin in aan u geedi ayadoo mustaqbalkeedu bilaaw yahay iska soo tuurto markii dambe marka waxa dhacday in ay ku adkaysatay ayadoo u sheegin in ay ilmihii soo tuureyso dhaqtar inta aad iska soo xaqayso ina ilmihii iska sii haystay si iskula sii noolaayeen ninkan marka marba marka ka dambeeyso gabadha uu su'aalaa ana adiga go'aana meel noo yaalay aan waad ogtahay hadda is soo guursanay ilmihii ma soo xaqday dhaqtar ma tagtay wax saas u dhaha ayada marka maana soo xaqinay tirigu go'aankeedii ugu dambeeyay ayay sii soo ahaynaysa ilmaha soo xaqin ka bacdi uu ka xanaaqay gurigii oo dhan uga haajiray dib dambe uma soo noqon gabadhii marka xoogaa aad ay waxay ula noqotay dhibaato in canugii calooshaydii uu ku cusub yahay dee waa sida qof walba dumar dhibaatada iyo walaac ay mareyso ninkii uusan garab taagnin dhibaato ay la noqoto laakiin go'aan waxay qaadatay inaysan canugan aysan soo ridin ama aysan iska soo xaqin wuxuu waqtigu isguraba oo bilba bil ay u dhiibtaba ilaa markii dambe Sofia waxaa lagu gaaray xilligii ay dhalin lahayd oo canugeedu uu dunida imaalaha ilaahay qudraddiis waxay noqotay in ay umusho wiil qof bini aadan oo garab taagan ma jiro aabihii dib dambe uguma uusan soo noqon gabadhan hooyadeedii aabaheed way dhinteen qof haba yaraatay garab istaaga ma leh dhaqtaray tagtay
ويسكش شقيسين جرتي مركي حلي جيد لجار نختاري تكتي عنو جيا لجسو أمري ويسكسو نقطي جرو جيسو نقطي مركاني مركا وحي بلا وضي مركي شقة آدي كرين عنو جيا حالة دي سي إيو وحي يورن أيدو كسو فور سمينين وسن جرب تاقنين وحي بلا وضي إني عنو جيا لبسطو أو أي تراهضو أدقى كليقا إناد يعني عنو جان هيسيد معقول ما أهان بيه وكاقا بحي واكنا أدقى كليقا مهي كرتيد إلا مركي دبنا مركي أركتي إني سنصور تقل أهين إني عنو جان أيدو كليقيد أي كوريسو أيا وحا قصو دعي أو وهيد ونين كان مركي سور راعي سبا ماش أي لدقنا دوحي إهد عاسمد أو وهيد وميل طول أهدقنا أي وحي يعني قلبي كسو دعي إن بل أو وهيد أتكتو إلا الشير قريسو معناها يؤشيكتو وحان إيو عنو جان أيد الشي يعني كيسو لدقمي أو وهي مركا قف آد ونكسنوها marka wuxuu ku dhahay waxbaha ka cabsanin anigaan aniga ku haynaayo iska soo shaqeyso awowahan marka wuxuu degan yahay guri aad u yar wuxuuna degan yahay meel tuulo ah halka gabadhan ay caasimad ka tagtay soo marka waxa dhacday inuu dhahay soo shaqeyso anigaana ka haynaayo ha ka cabsanin ana ku garab istaagay ana anigaan ku faraxsan anaga haysanayno ninkii dhalana haduu ka tagay wax problem ma leh markii dambe markay gabadhan wixii istiri alla ilaaha wowaha ku garab istaagaayo wax dhibaato ma arkaysid iska shaqeyso wixii bilaawday inay maqaayadaha shaqo ka raadsato markii dambe wixii heshay shaqo subaxii cunugeeda markay wax walba u diyaariso wixii uga tagi jirtay awowaha ayada awowaheed markay marka subax walba awowaha uga tagto wixii u arkaysay in markaan xaaladu ay iska macquul tahay oo cunugeedii awowaheed u haayo subaxii ay ka shaqo aadayso risq aysan dhibaato ku qabin oo iska shaqeysanayso laakiin markii dambe si kadis ah dhowr bilood markii yacni laga joogo ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah si kadis ah awowihii uu u waayay gabadhiisii dharkeedii iyo qolkeedii markuu soo galay cunugii keliyaha jiifo ayadii ma joogto dharkii ay boorso ku xareysatay boorsadeedii qaadatay aad u qaracmay because cunugii waa sabi waa cunug markaan sanad keliya jiro gabadhii markaas dhashay way ka baxsatay aabihii dhalay isagoo caloosha ku jiro yacni nacay odaygii duqa ahaa waayeelka xaaladii wixii la noqotay xaalad yacni aad u layaab leh markii dambe marka wuxuu bilaabay inuu cunugii yaraa iska heeyo xanaaneeyo cunto siiyo maalinkii oo dhan uu banaanka ula baxo oo yacni risq kusoo raadiyo ilaa markii dambe marka waxaa dhacday odaygan maadaama gabadhii u shaqeynaysay wax yacni hantiyan uusan haysan guriga ijaaru ugu jira uu markaasi deganaa in gurigii ninkii iska lahaa subax subaxyada ka mida walbaabka usoo garaacay isagoo markaasi ijaar raadinaayo then dan markaa markii uu usoo garaacay ninkii guriga iska lahaa isagoo ijaar raadinaya ayuu wuxuu yiri guriga dhowr bilood lacagtoodii maadan dhiibin soo marka waxaan rabaa inaad guriga iiga baxedid ood wixii alaabtaada aruursatid odagii marka intii markaasi uu haayay uu jeebkiisa ku jirtay usoo bixiyey laakiin wax hal bil xataa ku filan maysan noqon ilaa markii dambe waxaa dhacday in odaygii alaabtiisii ninkan guriga iskale oo banaanka ugu daadiyo cunugii iyo isagii ay yacni iska noqdaan dad derbi jiif ah oo banaanka isaga soo baxo alaabtoodii banaanka loogu soo stuuro odaygii xaaladda dabcan way ku adkaatay oo waa dareemi kartaa qof cunug yariisoo sanada haysto gabadhii dhashay yacni ay ka tagtay xilligii uu hooyonimada u baahnaa ay tahay aabihii ka tegay adigu waxay saas ahaataba odaygii wuxuu dareemay in cunugu uusan baahi u adkaysan karin inuusan usoo shaqey karin intan kale gurigii ay ku noolaayeen laga baxsaday in jawiga banaanka xilliga qaboobaho kale qaboobgu uu soo dhacay cunugu sakiirka uusan adkaysan karin markii dambe wuu waday cunugii waday marba duuruu la jiiftaa adigu noloshu waxay kusoo gaartay in odaygan muddo dhowr sano ah uu derbi jiif iska ahaa uusan wax nolol ah iyo wax guriga uusan haysan laakiin cunugii uu ku dhabar adeegayay bal fiiri awowihii meelna ugama uusan tegin cunugii ay gabadhu awowaha u ahaa dhashay halka labadii dhashana ay ka tageen adigu wuxuu waqtigii iskurabaa wiilkan waxaa lagu magacaabaa John wuxuu soo gaaray 5 sano markii uu 5 sano soo gaaray odaygiina ay xaaladii aad ugu adkaatay
ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in baahi aad u daran cunugii qabatay odaygii uusan lacag haynin wax shaqa uusan haynin soo wuxuu bilaabay inuu dadka guryaha u garaaco sidii caadadu ahayd maalinkan guri walba albaabkii laga soo xirtay qof walba wuxuu yacni yasaaya odayga iyo cunugu say u yaaliin duruufta ka muuqato waxaba yaraatee saaciday ama dadkan u naxariistay ma jiraan adigu waxay saas ahaataba odaygii cunugii wuu ku ooynaa baahiyaa hayso mar walba wuxuu leeyahay aamus cunto waa helaynaa anaa cunto ku siinaayo wuu sasabayaa ilaa markii dambena wuxuu tegay maqaayad maqaayaddii markaa markii ay galeen oo ay rabaan in dadkii meesha wax ka cunteynayay ay odaygan uu cunugan cunto u weydiiyo dadkii markaasi meesha ku cunteynayay oo ahaa dad noocyo kala duwan ah dad dhaqaalo leh dad un cunto meesha ku cunaayo waxay bilaabeen odaygan duruufta ka muuqato cunugana wato inay fiiriyaan oo dadkii oo dhan wejiyadoodii odayga kusoo foorarsamaan markii dambe ninkii maqaayadda iska lahaa oo meesha joogay oo macni milkiilaha maqaayadda ahaa wuxuu arkay dadkii dhan inay ninkan ka shashayaan odaygan cunugan shanjirka wato war cunugaaga iyo adiguba nooga baxa maqaayadduu dhahay soo odaygii iyo cunugiisi iyagoo iswatay maqaayaddii kasoo baxeen markay maqaayaddii kasoo baxeen qeyb maqaayadda loogu talagalay in cuntada lagu kariyo oo jikadeeda aheyd ama kushiinka sidaad u taqaaniinba ay imaadeen odaygii marka waxaa la hadlay nin markaasi cunto karinayay oo kamid ahaa shaqaalaha meesha markaas ka shaqaynayay maxaa idinku dhacu dhahay odaygiiyaa la wadaagay arintiis wuxuu dhahay baahi aad u daranaa cunuga iga hayso ani xataa waan iska adkaysan karaa laakiin cunuga yarkaa ma adkaysan kara baahida haydo markii dambe marka waxaa dhacday markii dambe waxaan fiirinayaa mikrofoonka inuu ii shidan yahay sorry markii dambe marka waxaa dhacday ninkii wuxuu dhahay maqaayadda qeybta albaabkeeda gadaalo ah igu suga anaa idiin imaanayo cunto insha allah idiin keenayo adigu meeshii sii fadhiisteen wiilkii odaygii waxay sugeenba 20 daqiiqo ah kasoo wareegatay odaygii wuxuu isdhaha talo amuusan kuusoo socon kuwaas kuyasaay amuu lamid noqday ilaa markii dambe bini aadamku kala naxariis badan yahay ninkii shaqaalaha ka ahaa maqaayadda halkii ninkii lahaana uu kasoo buriyey oo ninkii shaqaalaha cunto isagoo wado oo yacni weliba raaligelin ugu daraayo oo dhahay raali noqda tan kale wuxuu ka raaligelinayaa in qeybta ugu dambeyso oo albaab gadaalo laga soo galo oo dadku aysan kasoo gelin ilaa dad shaqaalaha kamida ma ogiye inuu dhahay igu suga waxaan saas u sameynayo dhaha because inaan shaqadayda ku waayo ma rabo marka iga raali noqo cuntadana waan kaala soo daahay dhib malahu dhahay wax kaloo ii sheegaysa ma jiraa odaygiida waa qof dhiban oo iska ah homeless oo yacni derbijiif iska ahe wuxuu dhahay wax guriya ma haysano wax dhaqaalo ah ma haysano wiilkii oo dhibaatadiisii dhan u sheegay soo wiilkii wuxuu dhahay cunteeya insha allah anaa xoogaa kabacdi idin kusoo noqonaya haddii la igu kiin qabto oo ninka meesha iskale u arko shaqadaydan ku weynaya famil iyo xaas iyo caruura iga dambeeyo marka raali noqda cuntada cuna cuntadii ay cuneen adigu dhowr saacadooday sugeen kabacdi wuu u imaaday wuu la sheekaystay magaciisa waxaa lagu magacaabayay George aa lagu magacaabaya aniga George aa liidhahaa uu dhahay waxaan kamid ahaa shaqaalaha halkan ka howlgala awood uma lihi uu dhahay inta idin wado inaan gurigayga idin geeyo because wuxuu dhahay familkayga weli waa famil yacni guri nagu filan ma haysano marka wuxuu dhahay waa idinka raaligelinaya inaan idin wadi karin soo wuxuu dhahay hal midaan samayn karaa maqaayadda markii habeenkii dadku ay ka baxaan inaa idin soo geliyo oo shaqaalaha ugu dambeeyo halkaas iska seexatiin maadaama habeenkii ay dhibaato badan iyo cabsi badan ay leedahay oo cunugu in qabow ku dhaco kale laga yaabo aydan dhaxanta dhacayda yacni aadan ku noolaa karin intaasaa awood u leeyahay subaxina aan aniga shaqada kasoo hormaro shaqaalaha dhan oo aan xilliga shaqaaluhu ay soo galayaan ka hor inta soo gala idin bixiyo okay uu dhahay in dhowr bilood ahba wuxuu ku hayay in uu maqaayadda seexiyo subaxina alasay ka bixiyo habeenkiina xilli dambe soo geliyo meelay ku balan jireen wuu kasoo wadi jiray maqaayadda eriyadeeda laakiin nasiib darro maalin maalmaha kamid ah nin shaqaalaha kamid ah wuxuu dareemay in habeenkii meeshaan uu qof soo galo ninkii wuxuu la wadaagay mudiirka ahaa yacni waxaa lagu rakibay kamero ninkan ma oga markii dambena waxaa la arkay ninkan samafalaha oo dadkan isxaanka u falaayo oo dadkan soo xareynayo habeenkii seexanayaan markii dambe ninkii oo maqaayadda iska lahaa waa kii maalinkii koowaad buriye wiilkii uu wacay
waawilkii George aha ama ninkii maqaayada shaqaalaha ka aha marka wuxuu dhahay arintaas suubinaysid waa la socdaa habeenkii inta dad ku soo xareysa suuxin alsiyad ka bixisa hadii arintaas aad inaad ku dhaqantid ay kula tahay u dhahay macna mid si hirgeli karta ama si suurtagal noqon karta shaqadaada aad ku weynaysa waana la socdaa dhaqdhaqaaqaaga waana ogow yani digniintii ugu dambeysa aan ku siinayo adigu markii dambe ninkan waxay la noqotay xaalad aad u murug badan because dadkan dad yani darbi banaanka iska jiifanayay ku noqonayaan markala iyo noloshaas ilaa markii dambe isla maalinkaasaba qadar ilaahay waxaa dhacay in awoogii sara joog uu ka dhacay oo wadnuhu istaagay uu dhintay meeshii waxaa ku soo haray wiilkii wiilkan yariiska markuu meeshii ku soo haray waa John ayaa waxaa dhacday inuu soo raadiyay dibini aadku qofku naxariista ku og yahay soo raadiyaa inuu soo raadiyay wiilkii ninkii markaasi hadda kor caawiyay cuntada siiyay inuu awoogiis u sheegay wiilkii markuu arintii ninkii la wadaagay wuu waday wuxuu geeyay meeshii odaygu ku dhintay ha ka cabsan inuu dhahay marka awoowe waa duugaynaa awoowe markaan duugno oo aan qabriga ku ogaano kadib anaa noloshaada la wareegaayo laakiin nasiib darro markii odaygii uu soo duugeen way saleeli waayeen wiilkii wuxuu iska noqday qof derbi jiifa oo muddo banaanada iska jiifto ninkan marka maqaayadda ku howlgalaya wuxuu bilaabay inuu waddo walba ka raadiyo meel walbo uu isdhihi karo wiilkiiyaa taagan uu ka raadiyo wiilkuna dee waa wiil iska 5 sano jiro waa ilmo markii dambe wuu soo helay isagoo meel waddo ah jiifo oo qof u naxariistay qof wadanayaba aysan jirin soo bini aadanku uu kula naxariis badan yahay gurigiisuu geeyey xaaskiisuu arrintii dhan u sheegay canugan inuusan qof bini aadan haysan waddada uga tegi karin waddo kasoo waday yacni bini aadannimada iyo damiirkuna inuusan siinayn inuu isaguna dadkaas aan yacni xuquuqda ama qofka bini aadanka naxariista la isaga baahan yahay aanan siinin inuusan ka mid noqon adigu xaaskiisii way soo dhaweysay markaas waxay haystaan 2 caruur ayagu canugiiyay bilowday inay haydo laakiin waxay iska noqotay markii dambe qof naxariis daran canugii ayadu way isfahmi waayeen mar walba way iska hor imaadaan caqabadihii batay ninkeeda mar walbuu shaqada ka imaada way ku dacweysaa ninkan markaa George ah wuxuu bilaabay inuu wiilkii intibaah siiyo ama uu aad u kuurgalo fiiriyo ilaa markii dambe wuxuu ogaaday wiilku inuu barbaleeno badan yahay dhibaato badan yahay markii dambe dhakhtar uu geeyey soo dhakhtarkii markuu geeyey dhakhtarkii wuxuu sheegay in wiilka yacni aragtidiisu ay daciif tahay waxaa laga yaabaa xilliyadii duruufaha badan uu soo maraayo inay sabab u noqotay markii dambe marka waxaa dhacday in dhakhtarkii daawooyin usoo qoray uu bilaabay inuu daawooyinkii siiyo xaaskiisa uu dhaho bliis u dulqaado laakiin nasiib darro umaysan dulqaadan markii dambe wiilkii wuxuu kusoo baxay inuu noqday qof aad aktif u ah waxbarashuu geeyey waxbarashadii qof aad ugu fiican yacni qof bini aadan oo wuxuu noqday maasha allah ah laakiin nasiib darada jirta waxay tahay xaaskii waxay tiri haddaadan canugan guriga ka wadin ani barbaleenkiisa uma adkaysa karo aniga ma dhalin bini aadankuna isku naxariis maa haddaadan guriga ka wadin ani adig waa kala tegaynaa ninkan waxaa ku adkaatay xaaskan mar walba barbaleenka ay saarayso markii dambe waxay tiri canugan hadduusan dad lahayn meelaha agoontoo kala geey si dad xanaanaysta lama weynaaye loo xanaanayo oo meelahaas ilmaha xuquuqdooda yacni uu ugu helo markii dambe ninkan waxaa ka dambadatay xaaladda xaaskiisa wiilkii uu waday wuxuu geeyey meelaha ilmaha agoonta lagu xanaaneeyo mararka qaar meelaha shir u malay sidaa kheyr kuu ah adigu un wiilkii waa wiil aabe haysan hooyo haysan qof garab taagan haysan sanadkii 6aad ku sii jira waxaa u bilaabatay nolol adag aad u dhibaato badan wuxuu bilaabay yacni in qofkii kasoo hor imaadaba ay isdilaan xaalado sacaba uu maro laakiin markii dambe wuxuu noqday qof actifa because wax kale uu ku mashquulaayo ma lahan waalid koolkoolinaaya ma lahan ilmahana inta badan marka xaalado duruufo ay soo koraan ama waalid la-aan ay ku dhacdo badanaa waxay waxbarashada waxay ku noqdaan active because way weheshanayaan 24 saac way ku mashquulsan yihiin qofay la sheekaysanayaan ma lahan adigu un wiilkan wuxuu noqday qof waxbarashadii intibaahsiya macnaa yacni mar walba buugii akhrisanaayo waxbarashadii danaynaayo ilaa markii dambena wuxuu noqday qof aad ugu fiican farshaxanka adigu wixii waqtigu isguraba dugsi sare uu ka baxay heer jaamacadeed uu gaaray ilaa markii dambena wuxuu noqday qof aqoonyahan ah oo shirkado badan engineeringkan yacni engineering noqday shirkado badan ay soo dalbadaan wuxuu bilaabay wiilkan marka
إن قصديسا وصاب بندقة وتلفشينو ورئيسيسي ما دام هو يدي أي أووي وش كيس سجن أووي سوسي شكيي شكديسي آد وحفد سني هاي وحد عضي مركع ما المال ما كمل الدنيا السيدة بقى وهرك اللي بدي سجلين هذي ما أنت حالات ظروفات أتكو كرتيد وحالة جاية ما أنا قروح بدل إني كسامرتو المهم ويل كان markii uu noqday nin engineering ah oo shirkado badan ay soo dalbanayaan oo aqoon yahan ah ayaa waxa dhacday maalin maalmaha kamida asagoo xafiiskiisa fadhiya oo shaqadiisa ku jira in uu imaaday qof aad u filan waayay markii wuxuu leeyahay xataa shaqaalo oo qofkii ka soo hubinayo waa nin deeq qaali inta sameeyay ilaahay hantisiye mutaallim ah noloshiyo dhan isugu toosan tahay duruufii iyo wixii dhan ka soo gudbay markan waa nin weyn soo xafiiskiisa loo imaaday waxa la yiri qofkaas aan banaanka ku taagan uu filan waayay wuxuu sidayaa waayay talo qofka ku taagan ilaa markii dambana wuxuu ogaaday inuu aabiis yahay oo wareysigiisa ka soo dhageystay telefishinadii markaas uu warbixinta siiyay wiilkan uu ku jaasjaasay aabihiis wuxuu dhahay inaan aabba ku dhahana ma mudnid aabbahayna ma tihid maalinkaad iga tagtay ayaad go'aan ku gaartay in aad aabbanimada igala noqotid adiga marka idaawanaya su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo hadii xaaladaas dhan aad soo martid ama gabar ahaa ama wiil ahaa waalidkaana yacni uu xaalada noocaas oo kalaa kaaga tago adigoo caloosha ku jira maalinkaasoo kale ma soo dhaweyn lahayd yacni waalidnimo ma u ictiraafi lahayd ama ma u aqoonsan lahayd ma cafin lahayd hadduu isaamix ku dhaho shalay qisadii aan idinla soo wadaagay horta aadaan idinkaga mahad celinayaa maadaama aad commentiga igu soo wada qorteen in qisadan qisadii ka horeyd oo aheyd nin xaaskiisa soo dhibaateeyey ma cafi lahayd aad u wada badateen inaad cafidiin yacni ood cafin lahaydeen mar walbana way wanaagsan tahay qofka bini aadanka inuu yacni noqdo qof wax cafiyo because annagoo addoon daciif ah ilaahay subxaanahu watacaala maalin walbaan dembi ka galnaa haddana ilaahay wuxuuna leeyahay qofka toobadkeena waan jeclahay soo saas ilaahay aan uga rajaynayno ama u jecelnahay inuu rabbigeenoo dembi dhaafo ayaa annagana waxaa wanaagsan in bini aadanka dembiga naga galo aynu saamaxno marka aragtidaada canugan ama wiilkan lagu magacaabo John inuu aabihii saamaxo ma kula tali lahayd ama yacni ra'yi ahaan dee qisadu mar horey dhacdee ra'yigaaga inuu yacni cafiye may aheyd mise inuusan aabanimo u aqoonsan adigu marka yaana qisada idinka sii dhexgeline wixii aragtidiina qeybta commentiga igula soo wadaaga waxaa dhacday maalin kale haddana oo beryo kadib ah in loo sheegay inuu soo booqday ninkii noloshiisa ilaahay kasku sabab u ahaa inuu heerkan soo gaaro waxaa la dhahay istaagu uga kacay aaduu usoo dhaweeyey wuxuu u sheegay inuu u aaminsan yahay inuu hooyo iyo aabbaba asaga u noqday because geeridii awowihiis kadib uu soo dhaweeyey telefishinka xataa warbixinta wuu ka sheegay soo wuxuu leeyahay wiilkan waxaan aabba iyo hooyo u aqoonsanahay aniga uma baahni hooyo kale uma baahni aabba kale waxaan u aqoonsanahay ninkii maqaayadda maalinkii awowahay uu dunida ka tegay iyo intuusan ka teginba igarab istaagay xaaladan yacni xaalad aad u adag iga soo bixiyey maxay kula tahay marka wiilkan inuu ninkan aabba iyo hooyo u aqoonsado ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay qisadan aaday u qurux badan tahay sababta ayna baraysana waxay tahay in maanta haddii aad xaalad duruuf ku jirtid inaadan isdhiibin inaadan nolosha ka quusan in aad aamintid in rabbigaa waxa aad ku haminaysid oo gudahaaga ku jira wax ka qurux badan inuu ilaahay subxaanahu watacaala kuu qorsheeyey waxaad shar u malaysidna marka qaar inay qeyr tahay yacni ugama golnihi in aabba la'aan iyo hooyo la'aan la noolaado inay qeyr tahay laakiin fii maraad waxaa jiro adigoo xaalado duruufo badan ku jirtid inaad iskaraasatid inaad isdhaahdid ma xaaladaana lagu qoray laakiin waxaad ogsoonaataa adduunyadu waa harka labadiisa gelin maanta qof nolol qurux badan ku jiraa waxaa laga yaabaa nolol sacab ama dhibaata inuu galo kii nolosha dhibaatada ku jirana inuu nolol qurux badan yacni uu galo mar walbana waxaa wanaagsan inay noo dambeyso nolosha quruxda badan almuhim halkaas ayaan jeclahay qisadii aadka u quruxda badneyd inaan ku soo gabagabeeyo wixii aragtidaada ahna waa kaa rajaynayaa inaad qeybta commentiga igu soo qortid waana akhri doonaa insha allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.